khabreta wa taqaanin wiil idin ka dhashi oo aabihiin hooyadii aabihiin ay dhasheen way waxaan idin ku soo dhaweynaa khabreta khabreta 10 sanaas imbi idin noqday khabreta 10 sanaas imbi idin noqday waa ogsoontiin khabreta inis wiil rag ah asyahay oo gacanta midig ajuuraan asyahay oo lagu dhaarana adduunyada hadaan furdud qabna bariga furdud qabna ajuuraan gafana u soo istaagi oo gafana raba maanta waa noqo waa noqo hadaan nasiib qabna maatan nasiib qabna ilaahay waxaan ka baryaynaa khabreta inis baarlamaanka noogey ragii ka soo horreey oo baarlamaanka tagay waa u jeedin rag umbaa dhalinyaray intaan intii garab galay oo baarlamaanka geey anaga inaan laba garbood ka galna oo baarlamaanka geeyna odi asno noqdo adna nooleeyo haweenkii dhalinyaradii odayaalka magaalada as dhise intaas aan ku soo dhaweynaa asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatuh waqti waqtiyaha oo kamid ah oo dhaweyn oo intaas oo sene laga joogay 25 sene aa dr abdullahi asigoo takhtar ah aa waaqli ii waali mage ay baray marigan koran diila ay iskuuga imaadeen ee waxa la yiri yaan soo joojisineyna annaka heshmuwaaga xibinta marka wajeernood iyo wajeer wasil kala gooy ee taariikhdii ciid ahayd aa meeshan aan la fadhiistay ee marka meesha la fadhiistay ee waaqlaha meeshaas markaan aas ku wada tashtay afar afar faatixa loo mari waqtigii ciid ahayd shanta sidinada oo soo socota inaa asaga la dhiso ee afartii faatix laba majuun baas ku qaatay mid sanata aas ku qaatay hadda waxaa u dhiman tii gafanaagi ee marka waxaa waaye ee il waraaba oof ma waaye oof banaamiyaas arkaysaa waaye meeshaan wax la oofeeyo ma laha wax la oofeeyo ma laha markay sidaas tahay gafanaa soo dhawaaw aniga waa saaxiibkay ee waxaa waaye waqti badanaan isla soo shaqeyn meeshaan waa meeshaade nin kuri aas warsinaysa ma laha nin kuri aas warsinaysa ma laha waxaa waaye adiga moogtahay geela haddaas badan yahay xoogaho middoo iska waraay leh middoo leewgoo kijiisaysa waxaas ma la waaynaayo waxaas wax la waaynaa maaha laakiin waxaan kuleh waxaan kuleh intaan meesha iskuuga imaaday inay adiga ay ku garab taagan yihiin ay ku garab taagan yihiin ee soo dhawaaw soo dhawaaw soo dhawaaw wixiis meeshaan ka waayse meeshaan wixiis ka waayse meel aas ka helaysa ma laha meel aas ka helaysa ma laha waa billaahi tawfiiq waxa weeye ee waxay tidhi soomaalida handhee ninkii lahaay ay maaragtaa ay imaaday boodku ma jirto handhee ninkii lahaay ay imaaday boodku ma jirto ee waxaan u malaynaa handheeyada ninkii lahaay waa imaaday ee ma aragtaa horta taas saas isku ogaanaysaa taa iday saas ku dhereg midda labaad waxaan u malaynayaa magaca ajuuraan nin kaloo gafana u taagan ma ogin haddii dad ciddii kale ay ku soo qaaday ajuuraan maxaad moodi waay waa ka daran yahay marka inaadeer waxaa isku soo dhawaataa meeshaan waa handheeyadaadii handheeye ninkii lahay u imaadiyaa iska waaya meeshaan waa saas qabiilada iyo soomaalida kala aan wax ka doonana ee ana ku soo dhawaana asalaamu calaykum waraxmatu waa taqaanin ninkan aniga laba gooraan kuru inta ka horaan uriyay 10 sanaas imbi aas ahay ninkan nin oo la aqaanin ma aha hashe markay uub tahay iyo markay laba dhashi waa kala tahay ninkan waa daansheen hadalkan dhaafa ajuuraan waaq ajuuraan hadaad ninka qaada waa ka baxyaan waaqan Dr. Abdullahi wax badan ayaa waddanka wax ka soo qabtay waad ogsoon tihiin ee anigu aan faalli weynka bixinaynin haddii maanta aad gafana u taagan tahay garabkaada midig iyo bidix ayaa nahay gibir iyo wiil ayaa ku heelan inay ku dhisaan Dr. Khabreta meela qaadeen meela qaadeen meela qaadeen Dr. Abdullahi horta waa ninkii wajeernood ugu horreeyey imbigii soo gala insha allah haddana waxaan ilaahay ka tuugaynaa imbigii wajeernood gafanihii ka soo galay ka dhashay reer wajeernood oo wajeer maamuli doona ilaahay ka dhigaan ilaahay ugu tuugaynaa insha allah Dr. Abdullahi nin noogala sheekeynaa maaha Dr. Abdullahi Dr. Abdullahi waa ninkii 10 sano imbi noo ahaay
senator waa ninkii shan sano soo ahay dr abdullahi waa nin jagadaan u qalma dr abdullahi waxaan ku qasbanahay inaan kulaha u ridna ninkii ajuraange oo la dhahaa dr abdullahi aan kuu keenay oo dhahay ha ii keenin ani aqligaydu waxay ila tahay nin ishaan farta iska gelinaa ha iska gelin leho la reeba ani waxaan idin leeyahay haddii la joogo salaada duhur oo aad tiraha salaada duhur waa iska dhaafa oo ciddaada joogto casiraan dukuna aad tiraha maxay anficaysaa waxaas waxay anficaysa male hadda ina joogtaa fursad hadda ina joogtaa ninkii dhahaya dr abdullahi 2027 aan doornaa hadda ma doonay ninkii dhahaa waxa fursad hoose heli doona malaha dr abdullahi hadda hala soo doorto maxaa yaale nimastaqaana kuma dira abdullahi kabreeta waa taqaaniin nasigiisaas taqaaniin nasigiisa ilaa abadalabad madaxaasoo ahaan jiri ninkaa nin dhul aala ma aha waxays idan qabta waa ogtihiin haddana waxays idan qaban jir as idan qaban jiri unaas idan qabanaa ajuraanow ninkan qaada kalsooni ku qaada si daacad ee ku qaada ani warkaydu waa ka baxay maheshmuha gafana aniga waan garanaa waan la shaqeeyey nin laantiisa loo calaalinaa ma aha waa nin rage waa nin rage soomaalidu waxay tiri aqoon gado ama ugub gadaa la dhahay kolley aqoon aad u leedihiin tanna intaasaan ku gaabinaa horta soo dhowow magaaladan taada waaye ugubku ma ihid waa lagaa dhisi waa lagaa dhisi marata magaaladii waxaan u malaynayaa guriguri in isu taqaano badi komiti ahaa la soo bixiyey ninkaan saddex jeeraan dhisnay nin oo mar la dhisi oo la dhisi oo haddana la sii saara asagaa fiican ninkaa dhowrtaa kabreeta aan gembarka saarna ilo ma qaadeen yaa kaloo noo taagan asagaan noo taagan asagaan ognahay asagaan ognahay